dhowaanahan ba waxaa soo baxay warar tilmaamay in dagaalka ka socda lascaanood ay ku lug leedahay gacan saddexaad oo aan ahayn labada daraf ee ku dagaalamaya halkaasa. Waxaana si gaar ah isha loogu gudayay in xukuumadda uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geele ay ku lug leedahay dagaalkaas, taas ay soo baxayeen warar kala duwan oo tilmaamaya in ay jiraan xiriir hoose oo ay wada qaateen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Geele. Haddaba mucaaradka dalka Jabuuti ayaa tilmaamay in madaxweynaha dalkaasi uu wado qorshe uu ku taageerayo Muuse Biixi si loo soo afjaro dagaalka ka soconaya lascaanooda. Gudoomiyaha xisbiga BADD Xasan Sheer ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku bixiyay dagaalka lascaanooda dhaqaale aad u fara badan, walow dowladda Jabuuti ay dhowaan sheegtay inaysan jirin wax lug ah ay ku leedahay dagaalkaasa. Waayey marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar waxaa cadaynaya oo markhaati ah inuu arintaasi uu ku lug leeyahay uu ku jiro waxaa igaad ba soo saartay bishan sidaan nidhi kowdeedii cadayn. Ta labaad, bisha toddobadeedii bishan aan ku jirno toddobadeedii ilaa sideedeedii waxaa tagay Jabuuti ergay ka socota Somaliland oo halkaasi weydiisanaysay sideyna dhambaal ka siday Muuse Biixi, weydiisanaysana dowladda Jabuuti inay ku gargaarto ama ay ku garab gasho arrinta lascaanood ama kacdoonka lascaanood ka dilaacay. Dowladda Jabuuti way ogolaatay, halkaana waxay ugu ballan qaadeen dowladda Jabuuti, dowladda maamulka Somaliland, inay kusoo dhameeyaan arrintaasi, ay ku dhameynayaan arrintaasi ama ay ku duminayaan kacdoonkaasi lascaanood saddex isha gudaheed ay ka qaadanayso. Markaas sidii way noqon weyday way ka ballaaratay, waad aragteen. Halkaasi Ismaaciil Cumar wuxuu ugu ogolaaday ergeyda uga timiday Somaliland inuu taageero siiyo hub iyo information ba ku taageero, sida qalabka wax lagu dhageystaa Jabuuti aad loo og tahay, internetka ama telefoonka Somaliland Jabuuti buu ku xidhan yahay. Marka wixii halkaa ka socdo dhan Jabuuti waa laga dhageysan karaa oo waa la ogaan karaa waxay ku wada hadlayaan dadka lascaanood. Dhowaan ayay ahayd markii qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf uu ku yiri Somaliland ma codsan dhexdhexaadinta Jabuuti ee xaaladda lascaanooda, marka Jabuuti waxa ay ku adkaysan doontaa siyaasadeeda darisnimada ee caanka ah ee dhexdhexaadnimada. Hase ahaatee dagaalka magaalada lascaanood ka socda ayaa galay maalintii 11-aad, waxaana barbar socda madaafiic culus oo ku dhacaya xaafadaha magaalada. Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.